Ardayda jaamacadda Bariga Afrika farciida magaalada Ceyrigabo ayaa doortay gudoomiye cusub oo hoggaamin doona. Ardayda jaamacaddaasi waxana doorashada ardaydaasi oo ka dhacday barxadda jaamacaddaasi ka soo qayb galay. Badiba ardayda jaamacadda, mas'uuliyiinta jaamacadda Bariga Afrika, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay qaabka ay doorashadu u dhacayso. Qaar ka mid ah xubnaha gudidan loo doortay inay hoggaamiyaan doorashada. لكن إيمي قد دا يسامع سلا سوى قرنعي لبا مشرح باترتمايا سقاشن يلا بعد بيالة صدح بغل أوور قضاد أعضينا نوين نود ديار وحيمي كان نوفر دونا بغل كتك وغور ريا وحي أدو تسوى هذا هكا سانو كقرد واغينا لكن سقاشن يلا عرضي با إيمي كان نوفر ديا سيدي حقي تشيان قد دا دون شوين هديو هلو لبا دا مشرح ميد كم ميدي أفرتان يتو دوا waaguush sida ku raacaysa ardayga intaas ka dibna waxa halkaasi ka hadlay labadan musharax ee ku tartamayay hoggaanka ardayda jaamacadda Bariga Afrika oo kala ahaa Maxamed Ahmed Hassan iyo Jaamac Maxamuud Hussein ayaa dhankooda cadeeyay inay ku qancayaan natiijo kasta oo ka soo bixi doonta codaynta kadib natiijada halka ka soo bixi doonta insha Allahu ta'ala waxaan waaqbalayaa sida ay tahay صاحب كان وانت هنيدين دونا هدويك أقول استو. مري كده واقعن جد ذي عدا وحيل سارن وحيك الصباح وكر صون هدو صاحب كي كوجو أقول استو هل عدنا نقطة وان. كدي بنت سنا وحلا جد جلي عدين تها يجونا عرضي دو ست وسا عدين تها بلا بي. محمد سعيد شام عنا وعدي. فادم إبراهيم وعدي. إسلام سعيد عجا علي. سيقول واعد يجي سحر واعد يصي جدد هو جامين يصي دور شدا أي أرضيض أوحل سارين أي كدب عضين تب بلا بي ترين تا عضد كلاجو كلاجو ليستي محمد أحمد حسن جامع محمود حسين عض كان محمد أحمد حسن وجامع محمود حسين natiijadii ka soo baxday halkaasina waxa ku dhawaaqay musharraxa ku guuleystay hoggaanka ardayda jaamacadda Bariga Afrika Cabdi Rashiid oo ka mid ah macallimiinta jaamacaddaasi natiijadii galabta halka ka soo baxday codadka waxay la ogeeyeen baan maleynayaa 98 bay numareeyay tirada mudanayaasha iyo marwooyinka la ino sheegay shan baa u geysanaysan halwadeena halka joogaan tiradoodu ku jirin oo jaamac ka mid yahay oo bashir kamid yahay maxamed xasan koor kamid yahay shanta looma geeyin codadkoodii tirada guud bay ka ahaayeen 103 ayaa markaa codad ku tagayaan 103 xubnood oo markaa noo codeeyay 103 xubnood hal cod waa xumaaday hal cod wuu xumaaday 48 cod waxa ku guuleystay musharraxa maxamed axmed xasan ayaa helay oo tirada qaatay halka uu 4 iyo 10 cod isaguna guush ay ku raacday jaamac maxamed xuseen saab ma jiro mashhadna ma jirto waynu hambalyeynaynaa ardayga guuleystay maxamed oo isaguna meel fiican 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 soo gaadhisna waa hambalyeynaynaa sida qurux badan idinkuna waajibaadkiina iyo codadkiina ugu gudateen waa idinku mahadnaqayna kadib ku dhawaaqida natiijadaasina waxa halkaasi isu hambalyeeyay sidii ay ballan qaadeen labadii musharax ee kala guuleystay hore waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay oo jaamac maxamuud xuseen waanu soo wada tartanay oo waxa weeye doorashadan iyo codkan galabta halka dhacay codad yar oo faraku tirisa igaga guuleystay aad baan ugu hambalyeynayaa marka xigta waxaan hambalyeynayaa gudida dhamaanteed ardayda iyo marti sharafta iyo macallimiinta kala duwan gabagabadii doorashadaasina waxaa halkaasi ka hadlay oo goobjoog ku ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda macallimiin iyo marti sharaf kale kuwaas oo dhammaan ardayda iyo sidoo kale labada musharaxa iyo gudida qabanqaabinaysay doorashadaasiba u hambalyeeyay sida ay u soo agaasimeen aad bay mahadsan yihiin gudiga doorashada hawsha quruxda badan ay noo qabteen iyo doorashada sida quruxda badan u dhacday 103 arday ay codeeyay aad bay mahadsan yihiin musharaxiinta kala guuleystay ee maanta halkan gudoomiye ku yeelanay ku yimid codkiina oo baritaan kula xisaabtamay kartaan codkiinaas iyo waxaad ku siiseen iyo wuxuu ballan qaaday oo qodobadii uu jeediyay aad dib u dhageysan doontaan oran doontaan dad muxuu qabtay hoosta aad ka xariiqdaan doona kula xisaabtantaan taas insha Allah ta'ala in ku boorinaya waa hambalyo iyo runtii hawlku dayasho mudan jaamacadda Bariga Afrika waa markii ugu horeysay ogaalkay ee jaamacadaha mala magaalada ku yaala ay gudoomiye gudi ardayad ay sidan u doortaan insha Allah farriinta waa qaadaynaa kulli jaamacadda sanad oo gudbinaya in si doorasho sa u hufan oo runtii banyaala inay dhacdo kulli kelmadda suu taagu waxa ahayd
این لیوری قدمی هوره چه آد برای آفریقا خیلی نوریچیو تاسونو وقتی با سرعت دکلی قدمی هنو این نوریچیو این ارتباط حله هیو کوریچی نیا خیلی خیلی هم کسی فری ماها و حنویی یه وقت تکیه دیو کوک ابسون تو ولی کلی آفریقایی سانه برکالی دورت آفریقایی گین تو 2015 کی بهت گناهت کی مناسبت داشت دورش داره هید نه و حال کسی حل کل کل وریجی هوگان کی خوری عرضه ده چه معد بریگ آفریقا فرع ده مقاله ده عریق قبیه هوگان کل حسوبه دورتن عبدالرحمن احمد السرستار تیفی عرقابو